تاريخ نونا مطلو ما يسو رقبا بوكو سير ديگاي كولا دوك من نقاطية محا فاسودة هايساني تاي الهو ملاينين رقبا دورو او تيري كدال دال عدا تاي هادان كودان بالا يا ويحي دعاي ديگيزو انتو بيان لغو ديگاي مركي لغو دربا حيا تاوضا لغاسا والاالك دربهان تاو مركي ادا هاي سيد اويد تبط ايغا يرايو مركي ادو كودا واقش دربيجي الى حي لسيد دومبر كيتانا سالة واتو كوسو دخصدي ادو ديليي تما ايه وحا فال لايب سو مدعوه ان اعتبر معان ودي تيهين بوغل لغو داف والي جين ترارب الدوبات دا اتدادين بل داروتكو حرم حاولي تان دا يرحمدين هادي تاسي ايكو قود عضو ايكو دي موي ومشي ايه وحا كو عناد انا اسلوب تاي ميدين كادا تاتا عياف كان دي من بشكي افر تادا دي اوهر نعا دي ريفتان كيدد تايستي جوغو هوري ان يدي بيعيد ديرات دو صور دا دي دو بيها دافتا صور دي جايد كان ايه دبايت دا قاسي تولل كي صور دا حيد لولك ايه اكو لسكو فوري ميدان داماني دا ديد واتو ريدي تيري مركو دبايا عصوراني مركان صور دا عادي رانو كلا دا قاقداني افر كلانا ان صور دفتايان لكلا رومان دا لاندول كاقا تدا مرتدا دي ما تلو دي درمي ايه اينا الحو قد ليجي ووحان دي عين اينا صعود تا قد لحين مركو دا هلاي دنبال كي دا الكلون اينا دقودتي يمولع وحان دا قطم الرحمن ايه سبن ما عطود ورانيس بفور كاقا واق لقا قرطا ديمبا ديمبا دي دالان دورين اينا نقود تيين هلاي دنبال كي وعدا حاد ابوان شاقرتي يلا سنان دي عين سبوا دفان وانا اور كورون دي بيرو دا دا رمي نقان كرتا دوهانا تاي دي دي باي مرتدو لاتي هي ادو دا حاد وين مر ابدان در كن جنية ايه دو دي لقا كن دا هر بالي هدية هدا باراني سو دي دانك مهولي نا ايه ايه مو واسكا دالانتيات دادان مالا دابا يو اتساد ادو دوريسا وا هدال داران اولا هين دو حيا داران واحا داما هدال آن دو هو حراف كو دانين هدال دون تتري واهو راي دي مالا هاي لدك ايه دالان باسي دي او دبرينا ايه دابا يعان ابا لو دكتابا دا حاسو عرين واحا دوري دو دلوقسان او دابانا واوين واتاشي سبار ايه داتكي دوف كسو يميت واتاشي سبار ايه داتكي دوف كسو واتاشي سبار ايه داتكي دوف كسو دومي باكام مرحسن بيليهين دور نووي بحين انتان تالاني وار انتان تالاني اما اون كاتاكان وذات دح قاديني وردال صومالي ايه انتان تالاني اما اون كاتاكان وذات دح قاديني مدو كورن كورسيغو او تاقاب تبات تاقاقدان نقالا ادقيا ابداها بكويال ورما ادها قبيلة مدو كورن كورسيغا لوات لغا تبات تاقاقدان ورما تشيرتين قرآن كاي ديكتان مبادا ميان كامات نران كتاب شيخ دقو او لغا دقستا شحلي قايدين دان داميي او ديزن محيسان قرمضو بيهنا كتغن دو علنا صلي وقو قبا يا ملان دكتر باي سنجلين او المان لقد دلين اينا لبادو باي اينا يدي جلان ويودو جاي هذا الله ده دهدان ايه مركان ايه دي مركينان هذا اللبا دهان ايه مركان ايه دمير كودة تاقي ايه وحي إليهين دول دقولة حد ايه ايه دعنواني عن دحي حب صدي افرطاتنا نادي اون هردا عدي ربتن كيديد دايشتي جوجو هوري ايه دي بيعيد دايراد دول صدع دي دو بياه داتا صدع جايد كران ايه دبايل دا جحسي تو للك صدع عايد لولك ايه اركو لسكو فوري ميدان دمانين دي دا دين وان اريد تيري مركو دبايا عصوراني افر كرانا ان صدع افتي ايه يالا كالدوما عبد الدجر مكات سدي مركو دبيك في قاي دا وحو اوغستي وحو عدو اوديباي دا وحو اوغستي وحو عدو اوديباي دكتور وحو اوديداي وحو دغاها غويناي سومااليدا دمانتيد وحو دغا خساراي دخول وحو كوسدو رتلكا دامعكو اوغاي ددمد رغبدن وحو جبشاي ولوقونتا ديريي واتي اد كدوفتن ور دهر دان اوغا لودن انتاسيبا اداي كوغو دخدين غول هابين دين war intaasiba abay kugu dhacday beer guul habeen dhihin anba kuma dhawaaqin ee maxaa dabarka ku saaray
dhag xuma digital mudde iyo dhaba fuqsiga dhibaatada sokeeyaha anagu waa ki dhidina afartaadna dhaadi oo dhacan driftan keedid dhaysti google hore iyo dhimic internet noo soo dhacdo biyaha data soo dhigayd kred iyo dabayl dhagax sito leelki soo dhacay dhulka iyo cirko la isku furay midan dhamaanid dhacdid waa u ridi jiray markuu dhabay acsuurone markan soo dhaqaaqad marka soo dhaca dhireero kala dhaqaaqdaane afar galana aan soo dhuftay ayaa la kala dhuman liderkii xabaalaha qufay ee dhabanahays reebay dheeb qurux le kama gaadhin iyadtii u dhilculay qurun buu u dhacay sida ku taaldhigeenihii anna naar ayaan maray inaadan dhaamin caawade waxba yaana kugu sii dhugtamin dhigbaxbaa tahay dhaxalgabayga aniga wlihiiyo codan dhammaani dhagax buur ayuu igu yaaldhita iyo xor dhankiinana dhibbaa lagu qabaa dhihidda suugaan hal xidhaalo aan kugu dhanqalo kuguna dhuuxiyey halku awrku dhaankii la maray ee durbaba dhaaf misna dheelmadkii laga duwan soo dhac mari waay dhegayso balsheeg dhabayo ay waan dhammaystiray macala miyaankii ku dhalay ku yaal waan duulaa anigu niyo hal xidhaalayaal baan futada kaaga gufaynaya furi kartaa maya aan iska ruqaansado haddaba qiimo gabay hadduu leeyaho qolo la siinay ama hayal qaabili jirto qarash ku dhiibays ama yoom qiyaamaha qiimo gabay hadduu leeyaho qolo la siinayo ama hayad qaabili jirto qarash ku dhiibaysa ama uu qur-aankiiyo cilmiga amu yahay qur-aankiiyo cilmiga darasad loo qaato amu daawo qaaxiya u yahay qandhashada duumo ama qoonkal gacal iyo jacayl lagu quweynayo ama qabar khilaaf dad u dhex galay lagaga quusbilo ama qayladhan iyo warey qoon gubaabinayo amu yoom qiyaamaha naflaha qiil u noqonayo ama galmigiin lagu heliya qalanjo guurdoon qarniyaal isdaba yaal kuwa qaari ku ahaa waxaan loo qadarin waa raggii qaaliga ahaa qoys qoys haddii laga dhigoon maanta kala qaad qaadirkan adduunyadan markuu kala qorshaynahay qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexo qodobadii raag qareen buu murtida uga dhigay qoro ogaadeen majadhenna wuu kaba qabto qaystamuu dhalan adna uma qalmay sida dantaa kugu qasbaysaa midaad qulubtay mooye ma arag midaad qiyaastaa tanna way qariban teejin baa ku qurxinayaa waa tuduc qalloocoon lahayn qodob la raacaa qofkii waalan adigana mar buu ka qoslinayaa afqaro qushuucsanimo ooga qowlkii uu yidhi anaa miyir qabe haran cadow qoostay gabaygii isku qaayo miyaan nahay isku qaayo mabanihin haddaad qirsa leedahay kuwa xiyo waxaan kalama nahay qudhici weynaa qaabadiisa iga bara anaad iga qashaysaa qalbi jabay iimaan qaata miya dhaqan qalaadoobay qorshaha dadkii lagu yiqiin ma qatilayaane waa qalbacan dhabaya canan qabtee qirsan weligeed aaadi haddaba qof dalkiiyo talyaanigu markuu qalabka saaray qoriga daxabti iyo markuu qollo ku higag ee gibirka iqad ku yidhi qalaskayow yuusuf qarow iyo riyaynala ahayd inuu ka qaataay qowsaar kufriga wuu u noqon qoysna ma lahayn kasaqaaday reer yurub waxay ku qancinayeen quraacdii daddaan haynin oo qadadii goobay qoraal iyo warqada loo dirdiro kuma qaboobaan kardadaba in lasoo qabtiyo kubaa u dhaantahay qadoodaa majeedheenkaba qaayihii tiraya in khasaaro ugu filan anana waan qaraacnaa war in khasaare ugu filan aanana waan qaraacnaa warqabka reer ogaadeenba waa wixii qalay majeedheene inaan qoonsanna waxay ahayd qasir diiniye qoraxay inaan joogno waynala qalaadaydi qaalan yiqiinsidi markuu sayid qudbaynaayey qoriiliya gar loo gubo markuu socod dhex qaadaayey qaridii tuqodiiye intay nagobro qoondaysay qubi iyo bermiil maalintii ciidan laga qaaday malaayuunka qowdhami markii aan qandala geynay qalcaddii talaac iyo markii aylba laga qoofay qulqulkii daraawiish markaadba ay ku qiirootay macad qaban gardan waadii aan jadal kuu qoray khaliifiya markii camir iyo maxamed qooqay badda maalintay quusiyeen qashin maxamuudka quwad baan ahayn aan ka iman qaahir iyo ruush wax la qaybsaduun baan lahayn gaalba wuu qorane sidii qoladii iyo doorbaryahan waa isqurquuruuseene qalad ha u fahmino dhoodiyaan qardhan laga taagin qulub iyo sidii aan u nimid qaxinta sooma qartun iyo sidii nalagu dhalay gaza iyo kong ama qadaariyin nahay qoxo qoxontiyoo yimid kormaad qabandi noo qaybisan waa qasiyayaabe qolatayn anoo dhaafay oo qaaradaabaha
haysta sidi aniga oo qil ka sugi qolama jeedheena qalbi yara waxa tiri dadkaas yaan la qaramayn qof iyo cabsi aad naga qabta qeylada dhigay qax waxaan ka siinaa dadkii qalad sameeyay qunyar gadayaan diradu meel baka qaban afartan wax la isku ma qasay qid ma u sheegay qadiyad abwan iyo intan horis ugu qaaday malay qiray qaman iyo sidi oday quraan ruuk nimay qira qadan uu qori u dhibteen hawqaasin baan qaan hubki iga qasaaray ma qutura xuseen oo ala qortay in suray nin qoyeni biya wax la yiraa isku sii qube afar kalena aan qira sidi zaid iyo qowdhan qudha aan ka dar xaramki baan qaban doonaa qobarada adduunka iyo kuwa qalinka dheeraysta qoraxdi iftiinta ba waxbay naga qorayeen qaar ka mid ah hadan ku aqriya haram qaamuska qalbiga ku guban cin la waad ugu qarxaysaa qurun yahow adduunyada markaan qalaalaysanay qow iyo ka qow maalintan qof ka marinay qurba iyo naflaha maalintan qayb uga dhaartay qulqulkii qilqil dadkan geliyay baa qayb yar ka ahayd awowga oo qayl fuusan baan faras ku qooxnayn qabaal iyo sidii mi ku rabe bala cunto qaad oo qumaatii loo waday intii gar la qabatsiiyey oon qararac wux badan lahayn sidii qatar daalay ooyna taree qoroqore aqo ku baasaaya saagabayga isu saarna calaamid jaanki ku dhalay ku yaalay.